lix iyo tobankii saacadood ee ugu dambeeyey ayay dhacdadan oo ah mid aad u argagax badan qabsatay baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu. Allaha u naxariistee marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo ka mid ahayd gabdhaha daayarta ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa kufsi loogu geystay mid ka mid ah guryaha ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana laga soo tuuray intaasi wixii ka dambeeyey dabaq ku yaala isla degmada. Dhacdadan oo noqotay mid aad u argagax badan isla markaana markiiba qabsatay baraha bulshada ayaa waxaa soo baxayay warar kala duwan oo ka soo baxaya. Allaha u naxariistee marxuumad Xamdi ayaa waxaa da'deeda lagu qiyaasay 20 ilaa 19 jir, waxaana gabadhani ay ka mid ahayd ardaydii sanadkan ka qalin jabiyey dugsiyada sare ee dalka isla markaana aan nasiibka u yeelan inay sii wadato hayaankeeda waxbarashada. Qaar ka mid ah ehelada gabadhan oo la hadlay warfidiyaanka gudaha ayaa dalbaday in cadaaladda la horkeeno dadkii geystay falkan foosha xun, waxayna warbaahinta u sheegeen in la xaqiijiyey kufsiga loo geystay gabadha ka hor inta aan dabaqaah laga soo tuureen. Waxaan ka dareemaynaanba ka taagan murugaad xanuun badan oo ka dhalatay gabadheenii oo si nabadgelya nooga tagtay, noola soo sheegay in ay geeriyootay. Geeridu waa xaq, waana qadar eebe, mar walbana waa la sugaa, laakiin way kala xanuun badan tahay sida tan ay u dhacday. Mid aan qaado weynay oo na murjisay oo na xanuujisay oo xalay ku hayan weynay oo ilaa hadda aan ka joog weyn ayay noqotay gabadheenii. Sidaan tuumayna waa la kufsaday, kadibna dabaq dheer ayaa laga soo tuuray. Ma garan karno iyadoo markaasi dhimatay, markii dileen kadib inay soo tuureen iyo inay nolol ku soo tuureen ma naqaano, allah og. Baaritaan ayaana socda, laakiin gabadha gabar socod badan ma ahayn. Qaab shirqool u eg unbaa meesha lagu geeyay, amba weylal ha geeyaan amba gabdhaha geeyaan. Gabadha marka kufsiga loo geystay, kadibna dabaqaasaa laga soo tuuray iyadoo meeda isbitaal Madiine la geeyey. Kadib familka qaarkood lagu soo wargeliyey, taleefanadeedii laga soo wacay, way qaateen xataa taleefanada qaarkood. Marka ma naqaano dad dhagar qabyaal oo naxariis lahayn oonan u damqanin gabdhaha la dhashay, kuwa ay qabaan, kuwii dhalay ayaa falkaasi geystay, waynana murjisay. Marka waa fal argagax leh, waxaana codsanaynaa si falkan oo kale uusan usoo laabanin oo gabdho kale oo maanta mustaqbalkooda ifaaya sidaasoo kaleeto inta loo dilo dabaqa looga soo turo u dhicin. Waxaan seenaynaa kuwa dhagartan hadda geystay oo ilmada naga keenay oo dad badan murjiyey in cadaaladda la horgeeyo. Falalka noocan kufsiga ku salaysan ee loo geysanayo gabdhaha daayirta ayaa ku soo badanaya muddooyinka ugu dambeeyey Koonfurt iyo bartamaha Soomaaliya. Dhacdadan ayaana ah midii ugu dambeysay ee laga hadalhayo baraha bulshada iyadoo la filayo in la aanbaqaado xalka gaadhideeda. Dhinaca kale, shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu kaga warbixiyay halka ay marayso ku daba joogidda dhacdadan oo ay tilmaameen ciidanka booliiska Soomaaliya inay si aad ah uga shaqeynayaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaadheen, sida warbixinta lagu sheegay, goobtii shalay kufsiga loogu geystay gabadha isla markaana laga soo tuuray, waxayna halkaasi ka bilaabeen baadhista dhacdadii halkaasi ka dhacday iyo sidoo kale ururimaha cadeymaha iyo gacan ku dhigista eedaysanayaal. La sheegay in gacanta xilligan lagu hayo oo gaadhaya 4. Ugu dambeyntii, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ummadda Soomaaliyeed u tilmaamay inay xilligan socoto baadhistu dhowaana natiijada lala wadaagi doono qof kastoo arrintani ay ku caddaatana la hor keeni doono cadaaladda, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, allaha u naxariistay qubraha Bangeele ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa lagu aasay Xamdi Maxamed Faarax, waxaana tiiraanyo iyo murugo badan xilligan la kulmayo qoyska ay ka dhalatay. Idaarus Magne, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka codka Bariga Afrika, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa Telesom.